بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعنا ونكسن دا وضيال صاحب بيال هلكن وجنال كينو كلنا يوتيوب كا نحور كا ورار كا وحاد كسر دواتان وحاد كسر استقدان برامشرات كينا قضبادا اقوى وين ايان صاحب بيال دا وضيال دي كوكسو قد بيدونا برامشرات كان دي كسر مقان نوا حاكم دنقونية طبعا ايا تضبح بنوض وعال شبابا ayaa waxaa lagu dilay gobolka Shabeelaha dhexe xogaba iska soo daba dhacaya dawladda federaalka Soomaaliya guulo bay sheegtay al shabaabna waxa ay la soo baxday awoodeeda xog culus ayaa daawan doontaan saaxibyal Daawud iyo barnaamijkeena ayaan idinku gorfeen doona sidoo kale saaxibyal waxaan soo qaadan doona xubna ka tirsan Daacish oo sidoo kale si toos ah loogu toogtay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho barnaamijkayaga ayaan saaxibyal Daawud iyo Alidi kugu gorfin doona howlgalada dalka ka socda waa ay si laba jibaarmeen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa si toos ah waxay uga arinsanayaan sidii laga yeeli lahaa howlgaladan iyo sidii loo tayeen lahaa oo loo sii horumarin lahaa maadaama kacdoonka shacabku uu yahay hal fursad oo soo martay dawladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dawladda federaalka Soomaaliya sidoo kale waxa ay sheegtay in ay dishayba amiirkii kooxda Al-Shabaab Daawud ee saaxib xogo macluumaad daawo halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa sidoo kalena waxaanu soo qaadan doonaa arrimo kale oo ku gadaaman howlgalada iyo ciidamada macawisleyda oo sameeyay arrin farxad leh. Daawad ee saaxib halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee nuxurka wararka muuqaalka like saar oo sii share garay inagu soo biir oo subscribe inoo saar janalka furagan baraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada inoo halkan idinkugu soo gudbino waa ku mahadsan tahay daawad ee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigaana aragtidaada saliimka inagu reeb markaana daawad ee saaxib waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada ama falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay inuu ku bilowno 17 xubnood oo Al-Shabaab ah ayaa waxaa lagu dilay gobolka Shabeelaha dhexe sida lagu sheegay war ka soo baxay dawladda federaalka Soomaaliya howlgal qorsheysan oo ay iska kaashadeen hay'adda nabadgudda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA iyo saaxiibada caalamiga ayaa waxaa lagu dilay 17 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkan oo la sheegay in lagu dilay laba horjoogay oo ka tirsan kooxdaas ayaa ka dhacay deegaan oo siimaada tuulada Xawaale ee gobolka Shabeelaha dhexe waxaana howlgalkan qorsheeyay hay'adda nabadgudda NISA. Dhammaan dagaalqabayaashii cadowga ee ku sugnaa goobta bartilmaameedku ahaa ayaa la laayay waxaana halkaasi lagu soo abjaray dhagartii kooxdan ay u maleegayeen shacabka Soomaaliyeed ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda. Dawladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalkii ugu dambeeyay toddobaadkan lagu dilay in ka badan 150 xubnood iyo horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab waxaana dawladdu arrinkaasi u nisbaysay wada shaqayn ka dhexaysa ciidanka iyo shacabka. Dhowaan umbay ahayd markii ciidanka dawladda oo kaashanaya dadka deegaanka si nabad ah ay kula wareegeen deegaanka Xawaale oo ku dhow degmada Balcad ee gobolka Shabeelaha dhexe halkaas oo ATMIS iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bay fariisimo ka sameysteen. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga Bayraktar TB2 ayaa u muuqda inay dhiig cusub ku kordhiyeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab waxayna dhowaan duqeyn xooggan ka fuliyeen deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeelaha dhexe. Dhinaca kalena saaxibyal Daawudiyal xubno ka tirsan Daacish ayaa waxaa lagu toogtay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogashada ku fulisay Aadan Maxamed Cali Maxamuud iyo Maxamed Cali Maxamed Faarax oo hore maxkamadda ciidamada ay ugu xukuntay dil toogashada. Xubnahan la toogtay ayay maxkamadda darajada koowaad sheegtay in ay kooxda Daacish ka tirsanaayeen isla markaana lagu helay inay fuliyeen dilal ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo magaalooyin kale. Aadan Maxamed ayaa ka hor inta uusan ku biirin Daacish xubin ka ahaa Al-Shabaab wuxuuna 2010-kii kaga biiray magaalada Beledweyne halka Maxamed Cali Faarax uu Kismaayo kaga biiray kooxda Daacish sanadkii 2018-kii. Sida ay maxkamaddu xustay
aadan wuxuu al-shabaab uga soo shaqeeyay magaalooyinka beledweyne buula burde buula fuulay iyo xarar dheere halka uu mar soo noqday madaxa cuntada ee jabhada al-shabaab ee duleedka daynuunay kadib kala shakii soo kala dhex galay isaga iyo al-shabaab wuxuu u cararay gobolka bari wuxuuna xamaali ka noqday magaalada boosaaso sida uu isaga ku sheegay waraysi laga qaaday wuxuuna halkaasi kaga biiray kooxda daacish maxkamaddu waxay sheegtay in aadan uu madaxii gaadiidka madaxtooyada puntland axmed jaamac iyo ganacsade cabdiraxmaan aadan cali uu 2018 ku dilay boosaaso koorinta uusan mar kale dilal ka geysan gudaha magaalada muqdisho iyo ceelasha biyaha axmed maxamed nuur cabdilaahi maxamed cali iyo axmed cabdi xuseen ayuu dhammaantood ku dilay muqdisho sannadkii 2019 waxaana gacanta dowladda galay kadib markii uu ku dhaawacmay xabado ay isaga iyo saaxiibkiisa u wadeen axmed cabdi maxamed cali dhankiisa waxaa markaasiba lagu helay dilka maxamed cabdi dhuxulow oo kaabe markhaati ka ahaa suuqa sinaay maxkamadda ciidamada qalabka sidaa ayaa labadaba ku xukuntay dil toogasha ugu dambeenna qisaasta waxaa laga markaasiba jaasiya ama laga abaalmariyey taariikhdu markii ahayd 26 bishan Oktoobar oo shalay uunba ku beegneed dhinaca kalena daawadyaal saaxiibayaal haddaynu abaarno howlgallada dalka ka soconaya ayaa sii laba jibaarmaya dowladda federaalka soomaaliyana waxa ay shaacisayba in sida ugu dhaqsiyaha badan bay u sameynayso istaraatiijiyad cilmiyeysan oo kooxda lagu wiiqayo sidoo kale dowladdu waxay sheegtay inay dishay xubno dhowr ah oo ka tirsan kooxda al-shabaab 17 horjoogayaal ah oo al-shabaab ka tirsanaa ayaa lagu dilay xawaale oo gobolka shabeelaha dhexe ah sidoo kale al-shabaab waxaa jab xoogan lagu gaarsiiyey dagaalo culus oo ka dhacay sacadihii aynu ka soo gudubnay gobolka hiiraan bartamaha soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu sameynayaa dadaalo wax ku ool ah waxaana ciidamadii ay sameynayaan shaqo culus waxa ayna doonayaan inay dalka ka xoreeyaan al-shabaab weliba sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada dowladda federaalka soomaaliya iyo sidoo kaleba ee macawisleyda hiiraan ayaa waxaaba la soo warinayaa haatan inay ku dhowaadeen degmada aadan yabaal ee gobolka shabeelaha dhexe sidoo kalena saacadaha soo socda ayba suurtagal tahay in ay halkaasi weerar ku qaadaan iyagoo yoolkoodu yahay in ay la wareegaan aadan yabaal wararka inaga soo gaaraya deegaanka hoostaga xadka ay wadaagaan gobolada hiiraan iyo shabeelaha dhexe ayaa sheegay in halkaasi howlgal qorshaysan laga fuliyey saraakiisha ciidanka hogaaminaysay ayaa sheegay in ciidanka ay wadajir howlgalka uga fuliyeen tuulada mubaax oo hoos tagta aadan yabaal waxaa la sheegay in la burburiyey saldhigyo al-shabaab ku lahaayeen deegaankaasi lamana soo tebin khasaaro hadduuba ka dhashay israsaaseen kooban oo laga maqlay deegaanka ciidanka danab iyo kuwa macawisleyda ee duulaankaasi qaaday ayaa waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka kooxda al-shabaab howlgallada lagu baxsanaya al-shabaab ayaana waxay yihiinba kuwa sii laba jibaarmaya waxaana dowladda federaalka soomaaliya ee xilli kasta danteeda ka dhex raadinaysaa halka ayba ku jirto dowladdu waxay soo saartay warar cusub waxayna ku sheegtay in ayba gaartay guulo wax ku ool ah oo waaweyn oo ay u riyaaqday warar cusub ayaa hadda waxay naga soo gaarayaan deegaano ka tirsan gobolka shabeelaha dhexe oo ilaa iyo sabtidii dagaal uu ka socday iyadoo deegaanada qaar khasaare xoog leh laga soo tabiyey in duqeymo ku dhacay ay geysteen dagaal foolka fool ah loo laisku wajahay sida ay xaqiijiyeen la wareediyo kala duwan oo ku sugan deegaanadaasi ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ayaa horumar ka sameeyey duulaan cusub ay qaadeen dhinaca deexda ayay weerar ka qaadeen kula wareegeen deegaanada qaar ee masaajid cali guduud u dhow sida tuulada wargaadhi oo waqooyi bari ka xigta cali guduud
ciidamada hubanta ah ayaa howlgal amni xaqiijina ka bilaabay deegaanka ay la wareegeen xilli weli masaajid Cali Guduud ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab oo godad dhufeysyaha ka qotay. Sidoo kale waxaa la soo sheegayaa in ciidamo hor leh oo danab iyo gorgor ay gaareen kuwaas oo ku biiraya dagaalka ka socda deegaanka masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeelaha Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, waxay kusoo kordhawa daawad doontaan halkan. Waa nuxurka tan iyo barnaamijkan Nakiisa Kale Nabadgelyo, saaxiibayaal.